markii hawshu dhacday iyagu isxil saaray waxay ahaayeen guddi dhexdhexaadineed oo hawshaanu ka mahadnaqayno soo qabtay, balse ma ay ahayn guddi garsoor. Manaanaan ka wada hadlin inay guddi garsoor noqdaan. Markii xaaladdu soo gaadhay inay noqdaan halkii garsoorka la soo gaadhay, arrintii garsoorka in laga wada hadlo ay noqotay, waxaa jirta inaana xubno ka mid a guddida xubno ka mid a oo hore iyagu go'aamadooda u dhiibtay ama mowqifkooda u caddeeyey arrintan qadiyadan salaadiinta mowqifkay ka taagan yihin hore u sheegay inaanu annagu durray xubnahaas ama aanu deedafaynay oo aanu ihi xubnahaasi horey go'aankoodii uga dhiibteen iyo mowqifka ay ka qabaan, iyagoo qaar jaraadka wax ku qoray, qaar hadallo kale yidhi, iyo qaar televisionka go'aamada ka dhiibayba ay isugu jireen. Waa wax caadiya dhaqankeenna marka cidib wada hadlayso in guddida kalsooni loo raadiya. Dhaqankeenna waa wax caadi ku ah oo naqaano, isla markaana shareecada islaamka waa wax ay waafaqsan tahay in kalsooni ay guddidaasi haysato. sharciga islaamka waafaqsan, ciddii aad durayso inaad ku durto dee wax cad, laakiin inaad durto wuu ogol yahay. Waxaa cad aanu ku durayno ma aha muhmal iyo qof iska maag, laakiin waxa weeye wax cad oo ummadda reer Soomaaliland ay og yihiin oo kusoo baxay warbaahinta ay xubnahaasi ka geysteen. Sidaa awgeed waxaanu u sheegnay guddidii aanu nidhi xubnahaasi mar hadday garsoor soo gaadhay hawsha inta hore way ku mahadsan yihiin guddida, waxaanu jecelnahay inay ka baxaan cidna aanu kusoo darsano guddidii. Waxaa kaloonu guddidaa usoo jeedinay goobta uu ka dhacay wadahadalku in ra'yilcaamka reer Soomaaliland, aqoonyahanada, waayeelka, daryaqaanada, macalin jamhuurka in cidi ka joogto kooban intii marba aanu isla xadidno, haddaanu isla garanno annagiyo guddidu 20, 20, 30 wixii laysla garto oo bulshada markhaati ah. Waxaa jira eedeymo fara badan oo xaggayga ku wajahan oo sogaal waxaa tirahdaa beerfakatirruni ma gaadho. Marka wixii na laga sheegay bal intaanu ka gaari karo, waxaanu jecelnahay inaanu ka daba tagno. Markaasi ay ra'yicaamka u noqoto wax ummaddu goobjoog ka tahay oo aanan guri madow hoostii lagu garnaqin, baanu soo jeedinay in goobjoog laga ahaado. Qodobka saddexaad aanu soo jeedinay wuxuu ahaa cidda isdacweynaysa sida dhaqankeena iyo sharciguba ina farayo inay isa soo hor fadhiisato ee aanay noqon waraasitaar cid ku kala jirta cidda goobjooga hoo wada joogta oo inay ayuunbaa wadahadalku u dhex mari karaya. runtii anagu qodobadaas baanu soo jeedinay iyagoo qoraalana guddidaanu siinay. Guddidii go'aankay soo celisay iyo go'aankii xukuumadda oo wada socdaana uu nagu soo noqday, halkaa waxay guddidii nagu soo celisay waanu ka baxnay dhexdhexaadintii sida jaraa'idka ku qoran lagu bayaamiyey, maadaama cid guddida ka mid a la duray oo laga saarayo. Xukuumaddana sidaasi leeg waxay ka go'aan qaadatay dhexdhexaadintaa aanu annagu duray iyo goobjoogayaashaas ayay ka go'aan qaadatay. Waxaan jecelnahay inaan markaa iftiimino dadweynaha u sheegno inaanan annagu mas-uulka ahayn kor iyo hoostoona burburka wadahadalkaas soo afjarmay, mas-uuliyaddeeda inaanan annagu shaqo kulahayn oo aanan annagu burburin ayaanu jecelnahay inaan bayaamino. Waa taasaana u daliila sida dee jaraa'idka baa igu qoray sidaasay ahayd sida ay wadahadalku ku burbureen. Kolley bulshada haddee ka garnaqi doontaa waba lagama bedelin, sidaanu go'aamada u sheegnay baa loo soo qoray.
waxaan kaloo insha allah balan inaanu halkan kashe ka yara iftiimino ama dadka wax uga sheegnayo ama jawaab ka bixino. Cabiska uu soo qoray ama go-aamada xukuumaddu ama madaxweynaha baan idhaahdee uu soo saaray war saxaafadeedku ku soo saaray maanta jaraa'id ku qoraa, runtii qodobadaas uu soo saaray madaxweynuhu haddaan lahayn golaha salaadiinta wax loo cuntamay ma aha. Cabiska xukuumaddu sheegatay inay salaadiinta u fidisayna waxaan u aragnaa inuu yahay meel ka dhac iyo aflagaado. Kuwii aflagaadooyinkii hore laga soo gaaray xukuumadda inay daba socoto oo aan weli xukuumaddu ka waantoobin ama aanay ka hadhin aflagaadooyinkii ku wajahnaa xaggayaga ayuu baan u aragnaa, wax cusubna laguma aha. Dee sababtoo ah ilaa dil baaba naloola bareeray, marka waa filaynay in dee intaa iyo inta badanba soo baxdo. Waxa aanu caddaynayna jirta annagu wax dembiyahoona laga cafiyo oo aanu galay haba yaraatee ma jirto, horeysa iyo dambaysa toona. Waxa kale oo jira waxaan anagu soo jeedinay talooyin shirkii barco. Talooyinka aanu soo jeedinay waxay ahaayeen toosin, isla markaana waxay ahaayeen qaar dastuuriya oo aan dastuurka dhinacna uga baxsanayn. Waxay ahaayeen qaar waafaqsan sharciga Islaamka, waxay ahaayeen qaar waafaqsan dhaqankeena, qaar waxay ahaayeen waafaqsan wadaniyadda. Soo jeedinteedii caynka ahayd aan anagu sidaa u dhignay in wax lagu toosiyo, wax lagu hagaajiyo waxaa jirtay oo aan iyadu muran lahayn in madaxweyne xaaji Xifiraan Cagaalmiye aan ka wada hadallo qodobadaas oo martiqaad loo fidiyo haddaanu lahay salaadiinta oo aanu ku nimi hargeysa welina aanu sidii ugu joogno imaatinkii martiqaadka madaxweynaha. Waxaa laga dhalagsan yahay iyadoon wax wada hadala bilaabmin falka foosha xun horornimada bareerka ah kaska lagu baabi'inayo arrintii sharciga ahayd ee dastuuriga ahayd iyo talooyinkaan soo jeedinay lagu baabi'inayo eena lagula dhaqaaqay iyadoo aanaan wax dambiyaho kale aanu galay aana jirin, taasna lagu xalwaaqaynaa in lagu baabi'inayo ama annaga na lagu niyad jabinayo runtii. Inkastoo aan ahayn rag ku niyad jabaya waxyaabaha iyo wax lamida toona, yaan ka bixin mawduucii hore ee cafiska. Waxaan jeclahay bal cidda la cafiyo iyo cidda marka madaxweynuhu cafiyo iyada in iyada lafteedu caddaato. Goormaa wax la cafiyaa? Yaa isagu cafiya siduu dhigayo qodobka 149 ee xaalka ciqaabta. Cafisku waxa uu madaxweynaha fidin karaa qofka ay maxkamadi xukunto ee lagu helo dembiga, laakiin maaha qof aad waxisu sheegtay ama wada hadashayn inaad kale waa cafiyo. Runtii taasi brotokolka madaxweynenimada meel ka garacaysa waana waafaqsanaynba. Alkhulaasa waxa aan ka soo qaadnay sidaan horeba u sheegay aflagaadooyinkii hore unbaan cabsigaa ka soo qaadnay aanu soo noqdo mawduucii horean ku jiray. Weerarkaas habeenkaa dhacay wuxuu keenay mashaakil fara badan, dil, dhaawac, magac dil, sumcad xumo, mashaakil badan baa ay ku tallaabsatay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu oo ka hadlay markaa uga jeeda qodobka labaad ee ah go-aanka maanta uu soo saaray ah la kala shaqo tago tii maxamed xaaji raaci gaal annagu isaga aanu dambiilo u haysana hadday tii hore tahay tii dambe tahayba isaga aanu u haysanaa dambiile inuu ka dambeeyey oo go-aamiyey oo amray wixii dhacay. Ummad baa dhimatay, dhaawac baa jira, kala taga maaha cid baa waxaan mas-uul ka ah oo
dhiigga qofka muslimka xasr lagama dhigi karo, waa inuu meel saaraada cidii geysata, waa inuu fuulaa dhiigga islaamku iyo wixii la geystay foolxumo wixii dhaca, waa in cidii geysatay la saara ay ku caddaataa. Laakiin ha la kala tago iyadoo waxba la yska weydiinay, wax meesha yaalla maaha, taasna dee shareecada baan ogolay in qof islaama dhiiggiisa cidda xadur laga dhigo. Waxaa kaloo jecellahay bal inaanu iftiimino annagu inaanaan cafiyin, annagaa dambi u haysaneen inaanaan cafiyin madaxweynaha oo aanaan ka cafiyin masiirkii ummadda iyo tii annagana loo geystay iyo tii bulshada loo geystay iyo dastuurka loo geystay, midaba inaanaan annagu ka cafiyin isaga iyo xukuumaddiisa, midaba inaanaan cafiyin. In badan hore waxaanu sheegnay, bayaaminay, oonu ka hadalnay warbaahinta wixii khilaaf jira in lagu dhameeyo safgarad wadahadal lagu dhamaysto. Haddana waxaanu diyaar u nahay anagu mar walba in khilaafka jira lagu dhameeyo wadahadal, annagoo ka eegayna danta ummadda, jiritaanka qarannimada Somalilan, danaynayna bulshada danteeda iyo dalkeenna qarannimadeenna curdinka. Haddii ay dhacdo in wada hadalka dee la iskarimari waayo ama la wada hadli waayo, waa iyadu taasi waa qodob gaara oo imanka meesha kuma jirto. Laakiin marka sida caqliga saliimka igu fukra aynu ka hadlayno, waxaanu diyaar u nahay in wixii jiraba iyadoo danta ummadda la eegayo wada hadal lagu dhameeyo. Waxaanu jecelnahay inaan u jeedino baab ummadda reer Somaliland dabadii guda meel ay joogto, aqoonyahanka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, in laga feejignaado in masiirka ummadda si hawl yar loo afduubo, in laga feejignaado in masiirka ummadda si fudud loo afduubo sidii baryo hore oo badan dhacday. Annagu haddaanu nahay golahan salaadiinta, kulley u dadaal yaraysan mayno, cidna kaga haybaysan mayno inaanu ka hadalno ama toosino ama ka warhayno masiirka ummaddu halka uu ku beegan yahay iyo waxa lagu dhaqayo eebasa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo aan ku celinayaa mar labaad bulshooyintana u sheeginaa burburka inaanaan annagu mas-uul ka ahayn. Cidda dan gaara wadata oo iyada danteeda aanu filayna inay sidaa aragto ayuunba burburka ka mas-uula, waanay soo bixi doontaa, macalinku soo bixi doonaa. Wadahadalkiina waanu sheegnay inaanu anagu wadahadal diyaar u nahay. Guddi haysata kalsoonida labada dhinac ayuunbaa lagu wada hadli karaa.
sidii la sheegay haddii ay dhab tahay annaga bal wada hadalku waa laga dhab. Hadday darafka kale ka dhab tahay siday ahaan jirtay ayuun baanu ka ogolahay wada hadal maqaarsaara ma ogoli, laakiin waxaan ogolahay wada hadal siduu ahaan jiray guddi lagu kalsoon yahay oo laga wada tashaday inay garsoorka noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. waxaan kuweydiiyey guddidii dhexdhexaadintu waxay caddeeyeen inay ka baxeen hawshii dhexdhexaadnimada. Kadib markii aad diideen dhexdhexaadnimadii, xubno ergada ka mid ah dhexdhexaadnimadoodii markaad diideen, haddaba waa kuwa xubnaha aad diidantihin marka horeba. bismillahi raxmaan raxiim. xubnaha aanu diidnay dhexdhexaadnimadooda runtii marka la eego da ahaan waa xubnaha ugu waaweyn dalka, laakiin camal aqoon tala galbaha la yidhaha camal aqoon baanu tala galnay, iyo waxaa horaan usoo sheegay ee go-aankooda ka soo horreeyey waana xubno ka tirsan garaha guurtida sidii badiy. Noo magacaawsantaaheegataamagacyadu kolley dadku wuu logyahay intii ku jirtay dhexdhexaadinta golaha guurtida ahayd, markaa sheegis ma baahna. Laakiin sida loo laba sheego waxaa ka mid ah xaaji cabdi xuseen, xaaji cabdiwaraabe, muuse goodaad, axmed sheekh nuur, maxamed ow axmed sudan afartaas xubnood baa weeyaan nafta xubnoodmarka horeba dhexdhexaadinta ku jireen. Waa maxay sababta aad u diidaa iminka markay waqtigan marayso? Waa si wanaagsan. Marka hore waxa weeyaan dad iminka la abuuray ma nihina, waxaa nahay dad ee soomaaliyeed oo dhaqankoodii garanaya. Dhexdhexaad, wada hadal ah iyo garsoor waa kala laba. Guddidaasi dhexdhexaadinta ahayd waqtigii hawshu taagnayd, dadkii wax dhexdhexaadinayay isu soo dhoweynayay bay ahaayeen, dabkii baxayay qaboojiyey bay ahaayeen, nabadgelyada sugay bay ahaayeen. Runtii dadkaan xagga hore ugu soo mahadnaqayna bay ka mid yihiin, laakiin marka ay dee waxa noo waa wax caama oo ummadday wada khuseysaa, waxna waa wax personal annagana quseeya oo cid gaara quseeya. Marka annaga gaar ahaantii diidnay inay garsoorka iyagi noqdaan. Maxaad ku diideen marka maadaama dhexdhexaadintu ay ahaayeen laba qaybood kala duwan, golaha guurtida maxaad si gaara uga diideen iyagoo si dhogsan yahay lagu tilmaaminayayn qolooyinka dalkaba u sarreeya ma dhexdhexaadin karaa khilaafka dowladda iyo mucaaradka iyo wixii lamid a? Golaha guurtidu waa 28 xubnood, afar ka mid aanu diidnay, laakiin maanaan diidnay golaha guurtida ee afar ka mida baanu diidnay. Waa afartaan adii sheegay waa tahay. Waxaa jira iyaduna in maxamed xaaji ibraahin cigaal madaxweyne xukunka xilliga uu dowladdiisu ku eeg tahay ka yar tahay bal lixdigood, maxaad u siin lahaday fursad ilaa iyo tow waqtigiisa dhammaysanayo, sida ay dadka mujtamaca somaliland badankiisu aaminsan yihiin wax kasta in loo daayo ilaa iyo tow waqtigiisa dhammaysanayo, xilligana lagalay xilli asxaab iyo xisbiye kala duwan? bismillaahi raxmaan raxiim. Kolley dadka marka arrimaha siyaasiga laga hadlayo waxaa laga yaabaa in siyaabo kale wax loogu sheego. annagu maxamed xaaji ibraahin cigaal ama yara hawa dhama in badan hawa hadhig kursigiisa doodmayn ka degna ma lihin, waxaa dhammaysanna ma lihin, cidna saari mayno, laakiin wax toosi baanu leenahay ogaasha. xukuumaddu waxay soo saartay go-aanay ka qaadatay arrintaa oy leedahay annagu wada hadal uma bukin. arrintaanu ku qanacsantiin idinku wada hadal xukuumaddu inay bugto sheeki kama jiro, iyadaa nooga yaadhay dhulkaanu joogno inay wada hadal u bugto sheeki kama jiro. laakiin markii xukuumaddu soo casuuntay toos ugumadaana xukuumadda waxaad sida ay sheegeen aad raacdeen xubnihii macaaridka ahaa oo ka hor yimidba meelaan magaada hadiisa kudeed ahayn, marka arrintaas meelay muuqan marka horeba inaad u timaadeen arrin ka duwan casuumaddii aad sheegtay laydin ilaa haddan ku joogna. bismillahi raxmaan raxiim. waxaa haboon inaad maqan
eegto inta kula fadhidaba nin mucaarad nagu jira kuwa taqaano anagu dee mucaaradkaad sheegi ka garanayna bal inay nagu dhex jiraan mucaaradka iyeen kale maalintii aanu nimina saas maan anagu isagu nimi oo annaga isu nimi haddaan salaadiintana maantana sidii baan uwada joognay laakiin cidaa waa raali mishi mudana suldan hadda maxaad go-aan ahay idinku aad dabacsantii wallaahi anagu go-aanka iyagu horuwa aan ugu soo saaray go-aamadii barcu ahaa shirkii barca ka soo baxay annagu kulliba go-aamadayadaas un baan fulinaynaa haddii la waayo sida tusanaysa go-aamada kasoo baxay magaalada barco maaha kuwa salaadiinta somaliland un dhan yihiin maxaad marka hore isugu dayi weynaan salaadiinta hore isugu keentaan sida la ogsan yahay salaadiinta qayb badan baa ka maqan beeshay doonaahaadaan salaadiinta horta dee marka dhinac laga eego baa beeshay kay ka mid yihiin shardi ma aha shareecada islaamka ah ama shardi dastuuriya inay wax walba u dhammaadaan waa dad bini aadam oo kala fikira waa dad bini aadam ah howlo kale leh marka ma aha shardi inay u dhammaadaan wax kasta ama si inay wax wada arkaan isku aragti noqdaan shardi ma aha inta wax wada aragti ma wada jaan qaadaysa magaalada suldaan waxaa jira in xubnaydin ka mid ah salaadiintiina si gaara fata loogu fiiqay oo sheegay kuwaasoo lagu sheegay inay waraad ku leeyihii dhinaca carta horena u cadaysteen mowqif fooga marka sidee ayaad shacbiga ugu qancin kartaan in arrinkan dowladdu ay ku shaambadaysay ay carta u adeegaysaan mar hadday ku jiraan salaadiin qaarkoodba kaba qayb galay carta iyagoo hargeysa joogana mowqif uga cadiyay inay soomaali weyn yihiin oo somaliland ba aaminsanaan qadiyadeeda taasna ay shaambadaasna idinku taallo dhinaca shacbiga marka la eego sidee ayaad ugu qancin kartaan bismi illahi raxmaan raxiim waa su-aal wanaagsan horta carabta dee barnaamijka shireegaasa cid ka qayb gashay cidaan ka qayb geli imikaan ugu oran maayo baa ka qayb waanu ka qayb geli kamaana qayb gelin doonaa kolay raggii ka qayb gelay sulaan maxamed cabdilqaadir bay nagala fadhiyay su-aasha way weydiin doontaa laakiin sulaan maxamed cabdilqaadir waxaa ka dambeysay dastuurkii jirtaanka somalilan ba inuu nala saxay marka maaha hebelberi buu meel tegay golaha xukuumaddana waxa ku jira raggii carta wasiirka daashaandhiga ee wasiirka arrimaha dibadda rag badan oo kale maayo rimka farca loo magacaabay cartaaba xil ka helaysa in farukeena inta mustaqbal kale ma inta carta tagtay rukeena suldan mowqifkiinii ururka udub ee ku qornaa go-aankiini shirkii barco iminka waa sigay mowqifkiina udub dee horta waxay ka mid tahay go-aamada aan burca ka soo saaray annagu sidii aan markaa u arkayn baan iminkana u aragnaa haddii laga wada hadlo oo lagu qanciyo inay sharci tahayna waa xisbi bay noqonaysaa jira haddii kale anagu uma aqoonsanin inay tahay xisbi jira oo sidii mowqifkii markii ku taagay waxaa la galay xilligii xusbiyada udubna wuxuu noqday kii ugu horreeya lagu dhawaaqo isagoo dowladda xubnaha ka tirsan oo madaxweyne maxamed xaaji ibraahim ayaal ka mid inuu guddoomiye ka yahay dowladda la fahanteeda oo xubnaha badanka ay wada yihiin xubnaha ka mid a ururka udub maxaad idinku ugu hor joogsanaysaan in xusbiyadan ay noqdaan ururna aad si gaara ugu xulmaysaan xusbiyada kale ay ka mid yihiin kuwan cusbiga ka dambeeyeba ayadoo lani hala baabiyo waxaad moodaa su-aalihiinu inay u badan yihiin kuwii dadka caadiga ah ay qabeen ama loo sheeg wixii dadka loo sheegayo inbaa su-aalihiin inay u badan yihin baad moodaa haddana waxba malahay waa ka jawaabaynaa udub anagu uma haysano marka hore horta yaasow tufaahu dadka la qaatsiinin axsaab anagu ma jidinin anagu markaan madax dhaqanadyada nahay mas-uuliyaddan la saaray horta waa nabadgelyada nabadgelyaduna markaa adigu ta waxay ninka waxaa soo socda aan garanin waxa jooga ma garto udub waxaan u aragnaa maadaama si aan sharciga waafaqsanayn ay usoo ifaxday inay tahay shar albaabkii sharka ee nabadgelyada khatarta ku ahaa ayaan u aragnaa ta keliya aan u hortaaganahay na waxaanu leenahay dadka lasoo sima axsaabta kale la siman baan leenahay anagu ma lihin hala baabiiyo midda kale waxaan u aragnaa hayaanka aynu guurayno ee aynu ka guurayno habkii beelaha aynu u guurayno habka aynu xisbiyada waxaa loo diyaariya xukuumadda u diyaarisay inay aad wax u yar oo yihiin kutalagalka ay ku talagashay dastuurka la ansixiyay kama badna waxay dowladda ugu talagashay si haddaba loo kobciyada garaadka dadka waxaanu leenahay
ayaanu u diidaynaa cadaalad darro nabadgelyada si ay u suganto. dowladdu nabadgelyadii ma sugi karto 6 milyan oo qaraash shacabkii gacanta ku haystaa. hadday iyadu samaysay cadaalad darro, intee wax boobto dee waa lagula soo dhaqaaqayaa. marka wax khasaba dee in wax la sugo nabadgelyad darro ka horreysa cadaalad darro na jirto. wadana sodon waxaa jira in iminka sida la soo yahay barinkan aad sheegteen in dhexdhexaadintii ay istaagtay sida hadalka u dhigteenna la gaaray xilligii garsoorka. dowladduna waxay sheegtay inaanay diyaar u ahayn wax garsoora iyadoo ku kasoonayd xubnihii horey dhexdhexaadiyey oo sida laabisayn qaar badan oo ka midina ay suurto geliyeenba in xubnihiida ka xidhnaa salaadiinta ka mid ah inay jeelka ka soo daayaan oo dowladda ku qanciyaan inay soo deyso iyo in xayiraadii sida ay sheegeen baa idinka qaadeen. marka maadaama iminka arrimihi istaageen, haddii dowladduna halkaa ay taagan tahay guddidii dhexdhexaadintuna ay meesha ka baxday maxay dhiyeelisaa? taasi wax weeyaan waa mowqif gaara. guddida dhexdhexaadinta dartu shardi maaha, aayad qur-aan iyaga may sheegine. bulshada reer somaaliland oo dhan bay u furantay dhexdhexaadintu kacaawa bilaabaya iyaga berri bilaabaya. annaga xaggayga mar walba waa ka maftuuxa, marnaba kama xidhna. marka ay gaadho waktiga anagu aan aragno inaan la kala daw qaadanayo horo waata hore u sheego dee markaasaan anagu go-aankayga soo saarayno. waxaa leedahay ilaa iyo hadda wax go-aana kamaanaan qaadatay. ilaa hadda anagu wax go-aan kamaanaan qaadatay.